magaalada Hargeysa waxa ka qabsomay kulan lagu soo bandhigay qorshayaasha jihooyinka iyo hanaanka arrimaha xisbiga barwaaqo. Kulankan uu soo diyaariyay xafiiska xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay xubnaha xisbiga barwaaqo, shaqaalaha dawladda iyo waxgaradka magaalada Hargeysa. Haddaba kulankan uu jeedkiisu ahaa sidii faham buuxa looga siin lahaa jihooyinka xisbiga barwaaqo uu ku xaqiijinayo kasoonida hanaanka dawliga ah oo ku hurgalida wadiiqooyinka dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga wadciga iyo asxaabta siyaasadeed iyo la tashiga aqoonyahanka awoodda gudaha iyo kamara dhalinta higsiga xisbiga talada haya. Ugu horreyntiina waxaa daahfuray kulankaasi guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Shukri Xasan Barre. Qodobo fara badan buu wadiiqooyinka lagu xaqiijiyay ku kalsoonaanta hanaanka dawliga waa ka mid a jihooyinka xisbiga barwaaqo uu ku xaqiijinaya kalsoonida hanaanka dawliga. Arrimaha ugu muhiimsan ee saameynta uu yeelan karo kalsoonida hanaanka dawliga waa ka mid a maamul loo dhan yahay waa ka mid a qodobadahayo idil dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga ka mid a xaaladda ururada siyaasadda xaaladda aqoonyahanka qodobadaha idil waxaa weeyaan guud ahaan marka tababarka ujeedkiisana wuxuu ahaa tababar hogaaminta heer deegaan ilaa heer federaal lasoo dhaadhicinayay hogaaminta heer gobol ay qaadatay in xubnaha xisbiga iyo shaqaalaha dowladda iyo waxgaradkan asna loogu yeero ay sidan faham buuxa si jihada iyo meelaha loo socday si loo ogaado. Taa guud ahaan marka qodobka haddii la idmo dabcan idinkana waad ka hadli doontaan fahankiina iyo sida aad wax u fahanteen. geestiisana guddoomiyaha degmada Hargeysa Mudane Axmed Cabdiraxmaan oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay kulankaasi iyo welibana cashiro lagu qaadan doono kulankaas. Cashirkeenu laba ajadu ka kooban yahay. Ajadaha koowaad waa tababar kooban oo laysa siinayo ku saabsan wadiiqooyinka lagu xaqiijinayo macnaha kalsoonida hanaanka dawliga, qaababka dowladda lagu kalsoonaado iyo sababaha dowladda lagu kalsoonaan hayo. Cashiro ku saabsan insha allahu tacala ayaan marka hore qaadanaynaa oo kooban oo faham fiicanaan ka qaadanayno. Marka taasoo raba in la dhaadhiciyo dhammaan xubnaha xisbiga meel kastay joogaanba lagu dhaadhiciyo. Marka meelo fara badan buu saaga ka furmay. Intaasi kadib waxaa si wada jira dhiig shubis lagu sameeyey barxadda weyn ee hoolka magaalada Hargeysa. Dhiig shubistaasi oo loogu talagalay u diyaar garowga xal u helista iyo badbaadinta dadka tabarta daran ee dhiig la'aanto ay ku dhacdo. Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer.